يوسف كيس عبد الله حقيا ورفافين دي حسب عدالة دي دريال كعود ومانتا قيبة كميدة ورباهين تكلها اللي حفيس كحسب قاس كلها يهي قدها عاسمة دار قيسا وحو مركو قهر رئيس ايضا كل الهود ومريه قد ديو دوار مدحوينا غير كسومالي لان مدن موسى بيحي عبد وصاري كسو طلبحين تأيا حالو هريد دا سحر بارار كيسيد وكالتايين تشيلين كسومالي لان او كتل ما ميكو والا ان بضي حيلك اللويد مدي واسد وهذا الكور دقايا اصغو حبنا هنوغو باقين اسكا عسنا حيلكاسي وحانو انتازو كدر ina gudidana iyadu la fahantaydu qayb ka tahay sixir bararka isla markaana iyadu si laba jibaareyso waxaan u yiri sixir bararka waxaan ognahay sixir barar in uma halku maanta ka mariyo Soomaaliland bin ognahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu xil saaray gudidi demala siday wuxu socdaan waxa loo direbay inay dadka sixir bararka ku sii laba laaban talaabooyinkii iyo afcaashii ay sameeyeen waxay dhalisay maanta in sixir bararkii isa sii laba laabo sixir bararku xisbihan waxaanu aaminsanay inaanu waafaqaran ahayn masiibo meel kale ka timidna maaha waxa weeye waa maamul xumo dhaqaale oo sida loo daweeyaa ay fududahay marka waxaan leenahay gudidaasi way la aanbatay hawshii loo diray madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne taasadii caana ahaydee maraysay $18 $24 bay maraysay dadkii dan yarta ahaa waxay u dhowdahay inay dalka ka haajireen sixir barar awgii inay dalka ka haajiraan bay u dhowdahay waxaan leeyahay arrintan madaxweyne degdeg ugu noqo oo wax ka qabo anuu shakhsi ahaan haddaan yuusuf ka mid ahaan laasaa ka gudida war iscasilin gudidana sidoo kale sida aniga ay la dareemayaan iyaguna isu dareemaan way iska casilaan xilka mar hadday ku fashilmeen waqti bay haysteen waqti baa la siiyey wada aan wada ii dahab iyo waxay ku meereysanayaan iyo saad سحر بركنا كما عبد السمد علي احمد ستار تي في هرقيسه.